ayna tusaysaa foolxumo weyn weyna tusaysaa xeerkii xabka ciqaabtay maxamed siyaad barre ayaa lagu xukumay saxaafiinta hadday coldoon noqoto iyo hadday cabdijibaar noqoto iyo hadday noqoto ilig noqotoba marka xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka wadani yuunis axmed yuunis ayaa ka hadlay xukun maxkamadda raxafaanka iyo sidoo kale maxkamadda gobolka maroodi jeex ay ku riday saddexda wariye kale ah cabdimaalik sheekh muuse coldoon maxamed cabdi sheekh ilig iyo cabdijibaar maxamed xuseen waxaanu ku tilmaamay in xukunkaasi aanu ahayn mid saxa isagoo ugu baaqay xukuumadda somalilan inay xoriyadoodii dib ugu soo celiso saddexdaasi suxufi maanta waa maalin madow oo dimuqraadiyaddii dowladnimada somalilan ku madow oo maalin fool xun oo maalin maanta 31 sanoo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada somalilan laga yeelayay ay maanta albaabada dowladda iyo xukuumadda usoo laabeen waxaan aad iyo aad ugu xunnahay haddaan nahay xisbiga wadani xukunkaa ku dhacay saxaafiyiinta muddada dheer xidhnaa hadday noqoto saxaafiyiinta kalaa maxamed cabdi sheekh ilig iyo cabdijibaar iyo coldoon oo saddexduba maanta la xukumay saxaafaddu waa dowladnimada somalilan marka la eegayo ama dunidan casriga ah marka la eegayo saxaafaddu waa tiirka afraad ee dowladnimada maanta in dowladnimadii saxaafaddii la xidhxidhay oo la xukumay oo weliba la leeyahay xukun yaroo sannadii 4 biloodaa la xukumay waxay kuu sheegaysaa cadaawad loo qabo saxaafadda saxaafadda hal baan leeyahay xukuumaddana hal baan leeyahay shacabka reer soomaalina hal baan leeyahay saxaafadda waxaan leeyahay halkan leeyahay wax weeye xukuumaddii ummaddu dooratay ee mudaxileedkeedu gebagabada yahay colaadda waad aragtaa inay saxaafadda u qabto marka inaguna colaaddiina muujiyo oo midnimadiina muujiyo oo quwaddiina muujiyo oo waxaad u aragtaan inay dowladda iyo xukuumaddu wadaan iska celiya waa qodob xukuumaddana waxaan leeyahay dowladnimadii iyo dastuurkii iyo dimuqraadiyaddii waad fool xumaysana waa laalaabteen shacbigana waxaan leeyahay xukuumaddii gebagabada ahayd intaas weeyaan aad iyo aad baa ka xunnahay xukunkaa soo baxay sifo sharciya looma marin xeerkoodii looma marin dowladnimadii iyo xeerarkii aan la ixtiraamayn waxayna tusaysaa foolxumo weyn weyna tusaysaa xeerkii xabka ciqaabtay maxamed siyaad barre ayaa lagu xukumay saxaafiyiinta hadday coldoon noqoto iyo hadday cabdijibaar noqoto iyo hadday noqoto ilig noqotoba marka mahmaabaa waxay tidhaahdaa qoolley qoorqabad biyo kuma cabto waxaa la doonayaa dowladdu doonaysaa saxaafaddu inay u noqoto hostage iyo lahaystayaalay la haysto oo ay noqdaan saxaafiyiin dowladda channelka dowladda ka isticmaala aragtida dowladda taasina maaha waxayn qaadanay taasina maaha dowladnimada dastuurkii taasi dimuqraadiyad maaha tiirka afaraad ee dowladnimada waya saxaafaddu inagu awooddiina muujiya oo waxaan ugu baaqayaa nimanka xidhan qaar 9 bilood bay xidhan yihiin iyo saayid sida coldoon oo kale qaarna 2 bilood bay xidhan sida cabdijibaar iyo ninka ilig oo kale waxaan jecelahay inayna cafiska madaxweynaha qaadan waxaan jecelahay inayna gunnimada intaa lay qaadan inay cafis madaxweyne qaadan oo ay ku soo baxaan iyagoo hora 2 biloodna xamilaan maanta 41 cishay ilgii xidhan iyo cabdijibaar waxaana lagu xukumay sannadii 4 bilood 6 cishaa u samraano iyagoo hora soo baxaan coldoonna wayba ka dhammaatayba coldoonna waabay ka dhammaato sannad ku dhawaad buu xidhan yahay 9 biloodii saayid buu xidhan yahay dulmi baanu aragnaa dadka la caburinayo dadkan waxaa la doonayaa raygooda dhiibanaya xortaa inay ka qaxaan dalkan fariinta loo socdaa waxa weeye in ummaddan laga qaxo oo dowladnimada laga qaxo oo ay nacnaa dowladda la naco oo dalka la naco dalkana nici mayno maxamed axmed cabdilaahi maxamed xudayfi iyo nuuruddiin cali gabyaaye telefishinka cba